qaar ka mid ah degmooyin ka tirsan gobolka Waqooyi Bari Kenya cudurka jadeecada ee xoolaha ku dhaca laga soo sheegay in uu saameeyay xoolaha nugulka ah ayaa maanta dowlad goboleedka Garissa oo kaashanaysa hay'adda ILRI xadhiga ka jartay ol-ole lagu daaweynayo xoolaha uu saameeyay cudurkaasi wasiirka xanaanada xoolaha iyo beeraha Haajir Maxamed Daahiye ayaa xadhiga ka jaray ol-ole lagu daaweynayo xoolaha uu cudurkaasi saameeyay deegaanada uu cudurkani ka dilacay ayaa ah tuulooyin hoostaga degmooyinka Faafi iyo Ijaara deegaanada uu ka dilacay cudurkani Faafi iyo Ijaara ayaa loo diray dhakhaatiir la dagaalami doona cudurka jadeecada agaasimaha guud ee idaarada xoolaha Cadow Shaali ayaa ka warbixiyay ol-olahan xadhiga laga jaray wasiirka ayaa sheegay in uu cudurkan uu saameeyay xoolaha nugulka ah ee ku dhaqan deegaanada Ijaara iyo Faafi oo hoos yimaada dowlad goboleedka Garissa sanadiin sheegay waxaan ka helnay warar inuu ma aragtay cudurro ay ka dilaaceen meesha la yiraahdo Warable iyo ma aragtay oo dhulka Faafi ku taalo iyo intaan hadda soo sheegay oo ku taalo Masalaane marka markasta oo cudurradan loo soo sheego idaarad ahaan iyo ma aragtay hadaanu nahay dowladda countiga waxaanu ku dadaalnaa inaan ma aragtay aan dadweynaha codsigeeda iyo ma aragtay cabashadooda inaan ka gargaarno waxaanan ka helnaa gargaar ma aragtay hay'adaha samafalka ah oo markasta nagu caawiyaan ugu dambeystiina wasiirka ayaa bulshada ku dhaqan deegaanada laga soo sheegay cudurka jadeecada oo ugu baaqay in ay tagaan goobaha ay soo gaari doonaan dhakhaatiirta dabiibi doona xoolaha nugulka ah ee uu saameeyay cudurka jadeecada marka waxaan ku codsanaynaa dadka degan meelaha aan magaca sheegi doono in ay soo baxaan oo ay ma aragtay arigooda iyo xoolahooda ay keenaan meelahi ay ma aragtay aan ay nagu aqaaneen inaan ka bilaawno ma aragtay talaalka waxaan ka bilaabeynaa meesha la yiraahdo Abalatiro Qotiley Korisa Hara Hidaya Maxamed Daahir Gumarey Bulak Kalankal Gabaaba iyo Andapia marka waxaan ka codsanaynaa dadweynaha xoolo dhaqatada inay imaadaan halkaas oo ay ma aragtay xoolahooda sifo loo duro ulajeedka ololahan ayaa ah mid lagu daaweynayo xoolaha oo asiibay cudurka jadeecada ee xoolaha ku dhaca Hashim Maxamuud Cabdulla Star TV Garissa Kenya